أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. magacaygu waa naciima halka aad iga daawanaysaanna waa jarnalkeenii dhaqaaq. aada la xashidee maalinimo cusub, muuqaal cusub dhammaan asxaabtayda walaalaha jarnalka dhaqaaq. aada la xashidee, aada iyo aada idiin salaama. soo dhowaada walaalaha cusub, barasho wanaagsan walaalihii hore ila joog dhammaantiin, waa mahadsantihiin. jazaakumullaahu khayran. sida quruxda badan, wanaaga badan, walaaltinimada leh mar walba igu soo ducaynaysiin, aada idinka mahad celina. soo dhowaada insha allah kalimatullaahi alculya horaan u soconaynaa. haddii aad hore subscribe-ka iigu saarin, waxaan kaa codsanaa marka koowaad aan isbarano barasho wanaagsan, markaas kadib qaado go-aanka insha allah. idinkoo isku duwan insha allah, ii share garee, like-ta ii saara, commentyada ii soo qora. muuqaalkii shalay walaalo fara badan, macnaha isku aragtiya ahayn, isku fikira ahayn, qaar kale ayagana afkaartooda, maadaama aan kala fikir duwannahay oo aan kala aragti duwannahay, ayagana si kale macnaha aragtidooda ay ahayd oo ay ka mid tahay macnaha naciima culimmada ma ataago yaa dhahaysaa, muxuu ahaa waana kanaa hadda waana ka hor imaanaysaa. micnaheedu noocaas maaha, culimmadane malaa'ig ma aha, subxaanallah. yacni dad oo macsuumiin ma ah, culimmadu way gafaayeen, culimmadu waa bini aadam. yacni ilaahay asmaaul xusnaha, magacyada ilaahay waxaa ku jiro inuu ilaahay kafuuru raxiim yah, in ilaahay qof loo toobad keeno uu yah. maxaa waa haddii markaas dembi uu jirin ama qofka sambiraxi aysan jirin, waxa uu ka toobad keenaya maxay noqonaysaa? waxa qofkaas looga dembi dhaafayo uu macnaha magac dhan oo ilaahay inuu kafuur yahay macnaha dembi dhaafa uu yahay. haddii dembi uu jirin, muxuu ilaahay yacni kafuur u yahay wax u dhaafa? qof walba waxaa roon marka inuu maskaxdiisii macnaha ka shaqaysiiyo, culimmada cid diidan ama kasoo horjeedo ma jirto. laakiin waxyaabaha marka qaarkeed bini aadamnimo ay ku sambirixan karaan waa laga hadli karaa. in laga hadlana ayagay danna ugu jirtaa, wanaagna ugu jirtaa, oo maxaa ahaa dunyadooda aakhiradooda. haddii unka waran loo sacabto male oo loo sacabto male oo la yidhaaha sax iyo qaladba waa saxantihiin, maya maya. wixii markaas dhaliil ah, intii macnaha caloosha loogu heen lahaa, maskaxda loogu heen lahaa, loogu fikiri lahaa in loo sheego aaday muhiim u tahay. marka insha allah xadgudubna ma jiro, cayna ma jiro, flagaadana ma jirto, titlekoodan cidna kama qaadin. ilaahayyaa u garta, ilaahayyaa sii dadaalkooday ku heleen, culimmo waaye, warisatu lambiyaa waaye, macnaha diinay xambaarsan yihiin, ilaahayyaa noogu deeqay. maalin walbaan u baahannahay, habeen iyo maalinaan daawana oon dhegaysana oon wax ka barna oo wixii aan ka baranayna subxaana allah ilaahay uu nagu badbaadiyey. cid kasoo horjeeda ma jirto iyo cid ka hor imaanayso. laakiin waxa markaas aan arkaayo oo dhaliilka ah inaan ka hadlo, alxamdulilah, ilaahayyaa raali iga ah. marka tiishale insha allah intaasaan uga gudbi doonaa. muuqaal yaroo gaaban ayaan rabaa insha allah inaan aan raacsado oo ah gabadhaan walaasheena ah Fortune Habi la yidhaaho, muuqaal ay soo gelisay yaan daawaday oo dadka ku xiranaan ka mid ahay oo mar hore kusoo xirnaa. waxaan bartay 2022 awalkeedi yaan bartay, oo muddaa xoogaa aan macnaha aan aqaana. hadda muuqaalkii igu horreeyay aan kasoo sameynayo ma ahan. hadda ka hor intay Nairobi joogtay Kenya 26 bisha 6 2022 markii macnaha furriinkii hore wiilkii qabay ay kala tegi jireen, muuqaalan kasoo sameeyey anoo markaas aad uga qaracmay oo ka naxay oo diidanaa inuu reerkaas quruxda badan waqti walba aan ducaynaynay, waqti walba aan jecleen inuu markaas burburo. okay, xilligaas aan ka naxaayo oo bishii 6 ay tahay, eeda dhanba markaas waxaan sii garanayay wiiraan 5 bilood 3 bil 4 bil aan hore usii aqaani markaas oo macnaha 2022 awalkeedi dadkii aan bartay ka mid aheyd. kadib muxuu ahaay haddana muuqaal kale waxaan kasoo geliyey 1 bisha 7 2022 markii ay isku soo laabteen. alxamdulilah, farxaday aheyd, aadaan ugu faraxnay, aadaan ugu hambalyeynay. sidaas daraaddeed midkan kale oo anig kala taga ah ma ogeen, oo markii kadib badanaa saas ma u daawan jirin. waatii anigan guurguuris iyo waxaas ay soo gashay oo aan soo guurayon isu soo diyaarinaya inaan soo guuro. kadib waxaan ka war helay eedoo macnaha haddana maleeshiya joogto, muuqaal ay soo geliso macnaha waaye maleeshiya ugu soo guuray.
xijaabka guduudan markuu xiran yahay insha allah waxaan samayn doonaa halkaana soo raaci doonaa macnaha muuqaal yaroo aan kasoo daawaday yaan rabaa inaan idinla wadaago hooyo kasta marka waxaan rabaa markii hooyoy macnaha single mother aa noqotid ee guriga uu reerkii kaa burburo waxaan calaf waaye wixii markaas reerkaas inuu dhisnaado awooddiisa ahna ilaahay gacanta ugu jirtaa inuu reerka kaa dumo inuu reerka kuu jiro awood ilaahay xaggiisa waan oo ninkan haddii aan loogu talagelin inuu ku furo ay afkiisa marna ma kasoo bixin karo farta haddii aa gelisid kama soo baxsan kartid haddii reerkan xag ale uu kasoo dhammaaday inaysan dadkan sii wada joogayninna waa la kala tagaa markii la kala taga kadib ayaa waxaa fiican marka in macnaha qofkii hooyo ahaa haddii ilmihii iyada ee lasoo wareegtay ilmahaas inay role model fiican ay u noqoto wado qurux badan ay ku daydaan ay noqoto xoogaa yar maxaan yacni ka dareemoyaa in dhalinyaranimona ay qaadoyso qofkana mar haddiiba hooyo ay taho ilmo ay dhasho macnaha ilmo horena way laheed alxamdulilah ilaahay u diray allah u dhaafo dhammaanteen ilmaha allah noo wada xifdiyo haddana hooyo ilmo yaryar haysato waay sidaas daraaddeed waxaan ku waanin lahaa maadaama qof ayada ka weyn aniga aan ahay kana waaye aragsanahay waxaan rabaa inaan waaniyo oo aan idhaaho meesha a imaatay malaysiya waaye okay weli dhul islaam ahaa joogtaa qofkaa ahaan jirtay oo fartuunhabidii aan naqaanay koley aniga ma arko maalmahan dambo waayo marka hadda muuqaalkan aan usoo qaadana muuqaal ay soo gelisay ayaan daawaday oo markaas ay ku leedahay macnaha anaa go'aansaday 2022kii bal waxaan idin sii daynaa marka koowaad codkeeda saa u daawataan waxa aan rabo inaan ka hadlo aa u fahamtaan muuqaalkaygan wuxuu qaabilsan yahay macnaha inaan waaninaayo inaan rabo inaan wax u sheego inaan rabo inaan macnaha hurdada ka kiciyo oo marka qaarkeed dad waxaa jira intay kuu sacabtumaan horu u soco horu u soco saa usii socotid usii socotid dharka iskiiga sii yaraynaysa iskiiga sii yaraynaysa stiil wili muku dhahooyay waa qaawanta macnaha intuu qofka cambuurkiisa gacma dheeraha qamaarkiisa uu wato weli qaabanaasho ma arki wayo laakiin saxansaxada ma aragta qofka xagaay hortiisaa la xirxirtaa la yiri inta wax aad yacni u jeedid ama aad sahansahankiisa dareemaysid inaad qofka ka waanisidood ka wacigelisadood wax uga sheegtid aaday muhiim u tahay oo waayo wixii aan ku aqaanay wuxuu ahaa markii ay joogtay nairobi iyo markii xataa ay imaanaysay malaysiya waxay ahayd qof wadaad eh qof jalbaabadeeda waaweyn wadato qof muxuu ahaa xataa iyadoo rutiinka soo duubayso oo guri dhaqayso musqul dhaqayso jiko dhaqayso dhar dhaqayso wax walba waxaynayso dharkeeda waaweyn oo asturaada leh ay xiran jirtay nairobi kenya markii ay deganeed magaalada markii ay aadayso jalbaabadeeda waaweyn iyay ku asturneed subxaanallah reerkane subxaan markii macnaha nin iyo naag ay isqabaan ilaaha iskugu talagalay way isku asturan yihiin haddii marka gurigii uu burburo la kala tagay furinkan dambe ma ogeen gadaalan ka maqlay haddii gurigii uu burburo oo la kala tagay micnaheedu ma ahan inaad adigane gurigii kaa burburay uu raacay asturaadaadii xijaabkaadii weynaay xishoodkaadii macnaha damiirkaadii wixii oo dhan inuu halkaas kaa raaco ma ahan hooyo kasta macnaha oo uu ku yimaado arrintaas qadarta ah inuu guri ka burburo risaaladan waa u dirooyaa oo macnaha iyada keligeed ma ahan waayo iyada aan usoo qaadanoyaa waxay tahay iyada waxaa la rabaa wanaag ma ahan muuqaal markaas yacni oo attaag ah ma ahan si bersonaal gaar ahaaneed inaan aan macnaha gabadhan u taarget garaysanayo laakiin waan ka waaye aragsanahay waana ka weynahay waxyaabaha meeshaas malaysiya ka socdo iyo nuuca loogu nool yahay waxyaaba aan fiicneen waayo oo hadda ka hor muuqaalo laga soo geliyay xataa waxay ahaayeen bright to me barnaamijkii ahaa dadka soo geliyay gabdhihii malaysiya joogay ahaayeen macnaha adna iyo walaasheed oo aniga aan muuqaal kasoo sameeyey aad ka warqabteen yacni qofka waxaa la rabaa wixii markaas uu muuqaal kasoo gelinayo inuu ka warqab ee uu ogyahay laakiin inta sahan sahan mase dadka aad la nooshahay ama aad saaxiib la noqonaysid in badan noloshaada iyo muxuu ahaa iyo dadnimadaada iyo diintaada iyo dhaqankaada iyo qofkii a aheed oo dhan saameyni ku yeelan karaan oo way bedeli karaan sidaas darteed marka gabadhan waa unaxooyaa oo waxaan ugu naxooyaa muuqaalka maanta aan ka daawaday yaan idiin sii daynaa marka koowaad adinkana insha allah idinkoo markaas waaninaayo iyadana aad ku xadgudbaynin cid kalena aadan ku xadgudbaynin anigana aadan ku xadgudbaynin
صغر كومنت يدا إن شاء الله أسود عوية داوشة وعن 2022 وإيه رجل واسي ريوين بدن على هاوي إيسور تقل واسي آدي آدي إيو أدكاتي كدب وحاقو آنسادي إنو سند كاس إيدا ماذا قير وإيقو دماذا الحمد لله إنتو سند مانين محا قرشيستو وحا قرشيستي إنا هرتو ودن كقورة أولا آ قرشيستي مدلا بعدا وحا قرشيستي وحيتا هاي إن آ بسنس كيغا آ نيروبي كجوجيو آ مع سلاميو مدس دحاد ومهم سن آ قرشيستا وحيتا إن آ نقل سنجل سوا يا بنتهين لكن وا قرشيستي مد وحا دورتا وحيتا حرلمة ديدا قرح نمد إيدا قصل كيغا لو العدين تيدا استرس لعان تيدا جو بيدقان إميغا قرصان عيو ونول يرو قرح بدو سيمبل اسك سمية سنة سيمبل مفاين تين سيدا هادا نلوش يرو انت بدن وحي داير أبايو مليسي دالحيس ما وما تمسوا سود دكتي ديغان أهانا وما دي مليسي دالحيس ما نومانين نيرو محا اوسو قورتا إكلا هذين نيرو وحرتا أنو كل يأي أو رير عن لهين واح بدنا كنولاي أنيغو رير لهين واح بدنا كنولاي سو أناغا فميل أهان تينا وحاقو أنسان إنا أقورنا الحمد لله هادان وانا كنا وإيماني انت بدن داتكو حي دايان آوي عبد السلام حوكو سورو عبد السلام كسمايو جوغا هوي معانو لجوغا هوي وحير عاجسان مركوا كاسا إن شاء الله نوغو سودعين وإلهي عافيو مركسا سلو مقيا هاي إن شاء الله قيري وحوال بنقونيسا أنا غاني ميشانا كوباشالينا أخوة واشيغل تاي والايفة المهبية أخوة وحان فيلا مقالكا إنا داوتين إن هوي المير هيستو قرباهاس مليشي يكونول إن كل عصب قرباها هرومي ماان يتلولي جاي معنى هوا مركي يقول حسبات عن قصو صفرو دي بدأ أوكي وحيدا هذا إيساو سميسي إن مقال كان كدبه يوحي تري إن نيرو معنى وقت دير أكون ولا سيدا وقيدين معنى مقال كمرا بنا دي بقون نغضو وقت بدنا كسو نولا معنى أنا رير رأي أنا رير لهين لبدا بو كسو نولا إن وحيدا إيسا مركا أو أنا مقال كان إنا سوقا تقو كلفي إن هذا فانسي دكسيتر أو معنى قوان أيان يشي قرشو qorshe heegi aan si degsaday 2022kii oo isurta gali waay 2023dii qorshooyinka aan degsaday saddexii ahaayeenay tiri oo macnaha mid ugu horeeyso waxa ahayd inaan wadankan ka guuro oo Nairobi Kenya laba inaan ganacsigeeyi baabiyo ee aan Nairobi ku heystay saddex mid saddexaad waxa tiri ugu muhiimsan macnaheedu aad muhiim ay ahayd ugu muhiimsan oo qorsheheeda aan si sameystay waxa kamid aha in aan noqdo single mother وان سي جو انسا داي ماركا ارنتاس واي وحا ان وان سي جو انسا كرتا وفول بغرغيس يو غد كو كنول يهي وحي كو هستو ديب اه بنانك ادنا مو غران كرو اسا قفول بلابادو قفوضو اسلامو ايغا اس اك وطاس قف معنها غار احانيضو بنانك جوغو موقالك لصودو بكلي اركايو واربحين كما بحين كرو لكن مدى انيغ عدكيادا انكتا جيستي او اه go'aansiga aan si go'aansaday sababta aan u go'aansaday waxay ahayd ayay dhaysaa macnaha sababta aan u doorbiday oo u doortay inaan single mother noqdo waxay ahayd dhaysaa macnaha inaan xurriyad tiriya inaan xurnimadeeda macnaha xurnimo ku noolaado inaan aan qurux ku noolaado macnaha quruxnimadeeda sababta aan ku doortaa waxay tahay tir macnaha xurnimadeed xurriyadnimadeeda quruxdeeda qurux yaani inaan qurux badnaado dhoola cadeynteeda qosolkeyga stress la'aanteeda macnaha jawi degan iyo nolol yar oo macnaha qurux badan oo sida nolosha hadda kuyuudka oo aan ku jiro alxamdulillaah qofal ba nolosha ku jiro ilaahay u barakeeyo maasha allah tabaarakallah laakiin hal inaan saxaan rabaa oo aan iraaho intaan adoo lagu qabo ma heli kartid miya adoo lagu qabo oo ninkaada la nool ama hooyo kasto iyadoo la qabo ma heli karta miya badanaa waxaa batay gabadhi markii la soo furo kaliya inay dhahayso kadib yani markii la soo furo kadib inay dhahayso xurriyadan helay xurriyada ilaahay ku sii koonka marka iimaaneysay labadaadi waalid ilaahay sababtooda adduunkan aku imaatay marka barak barak ku soo tiro lagu dhalayo dhabta lagu saaro alxamdulillaah labadi waalid ay farxeen oo walaalihi farxeen oo ehelki farxeen xurra ahayd xurriyadan markii la soo furo kadib la raadinayo aadan u yaabanah okay quruux nimadeeday tir macnaha inaan quruxanaado markii lagu qabo laftirkeeda waad qurux badnaan kartaa oo waxaad ka sii qurux badnaan kartaa markaan lagu qabin marka lagu qabo marka lagu qabaaba ay quruxdaada inay aada u sii dhamaystirnaato loo baahan yahay oo quruxdaada ma aha
mid nin ku xiran ninna laga raadsanaayo taasna inaan aan u sheegan rabaa dhalinyarada gabdhahan hadda yacni aniga yar yaroo soo koraay waxay aaminsan yihiin ay u maleeyaan haddii la furo keliya inay macnaha ay qurux badnaanayiin haddii la furo keliya inay qosol helaayiin maya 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 waxaasoo dhan wax nin yacni ka hor ah haysati waa oo ilaahay adi hore kuusii quruxdaada muxuu ahaay xuri inaad noqotid inaad doola caddaysid inaad qosol haadid inaad stresskani waxaan saameyna kugu yeelo hadduu rabo oo macnaha xoogaa cariiri iyo noloshii iyo buuq iyo waxaas ha kugu yimaadiin laakiin midaan xurnimada ah oo markii gabadha la furo kadib ay dhahayso xurriyadaan helay walaalayaalow inaan idinka wacyigeliyaan u baahanahay qasab ma aha waa idiin soo jeedina waana wax idin anfici doono hadhow caruurtiinan iyo mustaqbalkiinan u wanaagsanaan doono xabsi baa ku jirta markii hore macnaha qof xabsi lagu xiray oo xarig ku xirxirnaa ani ma arki jirin 2022 ilaa 2023 laba sano waxaan ku daawanayay inaan ahayd qof aan xabsi ku jirin qof aan xarig ku xirneyn qof oo macnaha nolosheeda maaraynteeda iyo wax walbaba gacanteeda ay ugu jiraan laakiin iska dhiciska iyo macnaha sida yeel iyo waxyaabaha kaleentoo dadka xoogaa adi markaas kaa waaweyn ee waddo sax aan ku saarayni oo kale haddii asxaab aad ka dhigatid halisteeday leedahay marka insha allah muuqaalkan eedaan ugu talagalina usoo gudbiyo walaalaha kaleenta ee macnaha dhalinyarada ahee yaryarka ahee guurkooda haddii yacni uu ka burburay wixii dhan saan u maaraynaayo ama u maleynaayaba khalaas bes haddaa deysana tahay haddaa hoteelada muxuu ahay iyo heesaha lagu sameynayo iyo xafladaha aad ka heesi kartaa haddaa muxuu ahay indhaha aa baliil gashan kartaa haddaa baarasha iyo xiribyada aa wax kale ku xirin kartaa haddaa cidiyo kale dheedheer oo kale kalar gashan kartaa haddaa toob intaas u xiritid qumaar yar madaxa kusoo duubatid oo xijaabka aa iska tuurtid aad xur noqon karta maya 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 nuucaas ma aha nuucaas ma aha habkaa u labisanaysid haddaa xijaab gashanaysid iyo haddaa qamaar qaadanaysid iyo haddaa toob qaadanaysid iyo haddaa nuuca u nooshahayba waa nuucii ninkan intaadan kulmin ka hor aad u noolaan jirti waayo xuraa ahayd marka isguursanayseenba kadaaya marka markiini la furo kadib macnaha titleka maanta dhan lagu soo celcelinaayo single mother mom routine single mother mom routine maxay tahay iclaamkaas qaylada ahoo meel kasta yacni waxaan bara bulsho waaye gaalihii islaam dad kastaa kula wadaago weyo inaa maanta dhan aad kusoo celcelaysa single mom mother muxuu ahay routinkeedi maya maya fartun happy routine owalba nuucaasuu ah marka insha allah ilmaha ilaahay hanala koriyo hala dadaalo hal isku duubnaado warka hal iska maqlo wixii xun haddii la iska celiyo hala qaato macnaha xoogaa digriigeeda waxaan dareemoyaa inuu xawaaro ziyaada uu ku socdo oo muxuu ahay qarna laga tuuri rabo yaan qar lagaa tuurinaan ku dhawayaa ani waana kaa waaya aragsanahay waana kaa weynahay waana kaa aqoon badanahay sidaasa waxay keenaysaa marka inaan indhahayga ay ku dhaceen in macnaha qar lagaa tuuri rabo ee aa u baahan tahay macnaha in lagu wacyigeliyo oo lagu soo celiyo lagu yidhaaho yaan qarka lagaa tuurinoo hadhow khasaaro kaleenta lagu gelinin marka insha allah muuqaalkan eedaan ugu talagalay iyo qofkii walaalaho markaas ka faa'iidaysanaayo naaga fara badan wallaahi oo halkan aan degannahay aan ku naqaano ama goobaha shaqada aan nagala shaqeynaa 8 caruur eh 5 caruur eh 4 caruur ay qaarkood haystaan oo lagu furay marna afkooda single mother ah waa lii furay iyo hooyo kaliya ilmi haysataa waxaasna ma maqlays jim qofkan mala furaha already meeshii arrinta ku dhamaatay dhexdaad uujisanay hooshaada qabsanay laakiin maanta dhan inaad ka daba wareegatid faaraxyaashiga idin sirinay faaraxyaasha saasse ku dooranaysaayey kanse ku wixinay ninoo dhan isku mid ma aha hal haduu kugu soo toosay oo macnaha oo isfahm weysiin midka kaleento inaad isfahantiina laga yaaba mush ina hadhow waxaasoo dhan buuqaa lagu sii qaada maskaxda way yartahay maskaxda aaday u yartahay haddii maanta dhan aa isku bareshar garaysid sidee ninkii aa kala tagteen le iyo naagahaase iskiiga giijisaa naagahaase u tustaa inaa strong mam aa tahay inaa adagta strong mam ilmahaada u tahay dantaada u tahay gurigaada u tahay ehelkaada u tahay walaalahaya u tahay qaraabadaada u tahay cid macnaha barahan bulshada aad ka aragtay oo macnaha raaligelin iyo inaad tustid inaad ka kobsatay macnaha waxaasoo dhan muu baahan qofka waxgaradki asaa arkaaya saa u kabsatay saa wax u qabsanaysid saa u samaysanaysid see noloshaada isku tarayso see hore ugu socoto maloo baahna marka inaa muxuu ahay muxaadirooyin iyo cajiro kaleenta iyo faraxsasa ku doorina kaha ku wixeynina marka insha allah muuqaalkana intaasaan ugu talgalay inaan kusoo afmeeno hadii ilaa yidhaaho waa idin salaama walaalaha channelka dhaqaaq aad dhexeshide qof walba qofkii xadgudbaayo u arko yacni xariga igu sii daynina ha u qabto oo ha yidhaaho soo noqo maleeshiyane haddii macnaha
isku sii daysid khalis waay dhul islaam waaye laakiin dadka ku nool wacyigelin aad u ballaaran u baahan yihiin, xishooday u baahan yihiin, anshaxi akhlaaqi u baahan yihiin, wax fara badan oo wacyigelin ah in loo sheego. Waa labada meelo maanta Soomaaliya marka laga soo baxo Kenya iyo Malaysia, labada meel ee ku bahdilan yihiin Soomaalida waa dadka Yurub joogaya macnaha iyo Amerika iyo dhulkan Westernka ayaa iscelcelinaya tartiib tartiib ah halkaas. Uma arkin il fiican, laakiin adi waa kaa waanina waxa ku dhigeenni iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.